but to a present perfect tense ya kusoguzo jonei present perfect tense but wana soo qaadanay barti 2 gi qaybti labaad ayaan maanta halkan ka gudagareyna man has reached bi aad uu gaaray the target hadafkii uu jeedadii ayuu gaaray bin aadam wayahay aan ashirkeen halkaas uu noogu soo dambeeyay maanta waxa uu leeyahay present perfect tense is used for waxa loo isticmaalaya to express in lagu sharxo completed action ama fal dhammaaday whose effect kaasoo saameyntiisu continues wali ay sii socoto yacni fal dhammaaday oo tegay haddana saameynta uu falkaa reebay ay weli sii socoto ayaa loo adeegsanayaa present perfect tense example tusaale I have had my dinner waan cunay cashadaydii dinner yacni cashadii waan cunay and so I don't need anything to eat macnaheedu waxa weeye I have had my dinner macnaheedu waxa weeye and so I don't need uma baahnay anything to eat waxaan hadda cuno uma baahni we have finished waynu dhammaynay our work shaqadeenna so we are free now macnaheedu waxa weeye waan xurbanay hadda shaqana loogama baahno he has cut waxa uu jaray his finger fartiisii buu gooyey macnaheedu waxa weeye and it is bleeding now waxa meesha ku jirto waa uu dhiig baxayaa ilen far haddii la jaray maxaa ka imaanaya dhiig bax ficilku macnihiisa nuxurka inaad fahamta ayaa muhiima the war dagaalkii has ended waa dhammaaday dagaalkii waa dhammaaday haye and so there is a peace waxa meesha ku jirta hadduu dagaal dhammaaday waxa meesha imaanaya maxay tahay nabad she has eaten all the cakes dhammaan doolshadii oo dhan bay laqday way cuntay eaten cunitaan macnaheedu muxuu yahay there are no cake left yacni wax doolshay ka tagtay male dhammaan doolshadii idaa isku ogaatay d it is used waxaa loo isticmaalayaa to express in lagu sharxo an action fal that began bilowday in the past waqti tegay and continues up welina sii soconaya the present time we must use waynaan isticmaalnaa time expression here waqtigii oo la qeexo waa inaan u isticmaalnaa tusaale example I have known him waa aan garanayay isagu all my life nolosheyda oo dhan macnaheedu waxa weeye I'm still I know him waan garanayaa my father has lived here aabbahay wuxuu ku noolaa halkan for 4 years afartan sano and still living here weli waa uu ku nool yahay waay macnaheedu my father aabbahay has lived waa uu ku noolaa hiya halkan for 4 years afartan sano macnaha waxa waye meesha ku jiro and still living here welina waa uu ku nool yahay halkan have you ever smoked weligaa ma dhuuqday sigaar smoked waa dhuuqitaan have you ever seen weligaa ma aragtay gorilla daryeerka loo yaqaano gorilaha weligaa ma aragtay I have never smoked weligay maana cabin sigaar ama dhuuqin our schoolkeenu has always given result mar walba waxa uu keenaa natiijo she has been here since morning ilaa iyo saaki halkan bay joogtay note fiira gaara for ereyga la yiraahdo for prepositionka for is used waxaa loo isticmaalaa for a period of time waqti for a week tusaale ahaan isbuuc for a year sanad for 2 hours laba saac for a long time waqti dheer aan etc ereyga since is used waxaa loo isticmaalaa with a point of time in waqti lagu tilmaamo waqtigaasoo in the bas waqti tegay ah since monday tan iyo isniintii since last year tan iyo sanadkii hore since last week tan iyo isbuucii lasoo dhaafay since morning tan iyo aroortii ereyga since asagana waxaa loo isticmaalaa waqti tegay the present perfect tense marka dhacda waqtiyeedka xaqiiqada ah forms wuxuu u samaysmayaa it is negative diidmadiisu by adding iyadoo lagu daraya or ama putin la dhigaya not diidmo after half or has ficilka has ama half gadaashii ayaa la dhigayaa not tusaale has not iyo half not it forms waxay u samaynaysaa
it is interrogative nidmadeeda by changing adigoo bedelaya the position of the subject falsamayaha booska uu ka taagan yahay waayahay and the verb ficilka have you would have expect you would expect this of course taa waa mid aad fili karto dabcan because maxaa yeelay have ereyga la yidhahda is one of the peculiarities ficilada markii loo eego wuxuu ka mid yahay ficilada qaaska ah peculiarities baa loo yaqaanaa waa defective verbs ficilada ciladaysan wa here are halkan some examples tusaalooyin affirmative warbixin you have opened the door waxaad furtay albaabka you adiga have opened waxaad furtay the door albaabka negative ka dhig you have not contract form isticmaal marka hab la soo gaabiyey you haven't opened the door ma aadan furin albaabka you haven't have not oo la soo gaabiyey wa negative interrogative su'aal ka dhig have you miyaad adigu opened furtay the door albaabka waayahay saddexda qaabba hadda lagu siiyey waxaa meesha ka maqan su'aal diid ma wadato oo haddaa inta lagugu siinin iyadana maxaan oranaynaa haven't you opened miyaadan adigu furin the door albaabka affirmative warbixin maryam has been to the zoo maryam waxa ay jirtay meeshii xayawaanada waaweyn has been to the zoo negative ka dhig maryam gabadha la yihahda hasn't been to the zoo ma aysan jirin meeshii xayawaanada interrogative su'aal ka dhig has maryam hasi baa la soo hormarinayaa been to the zoo ma waxay jirtay meeshii xayawaanada affirmative warbixin I have told you this waa aan ku baray tan before hadda ka hore negative diidmo I haven't told you kumaanan barin this tan su'aal ka dhig have I told you miyaan ku baray this arrintan before hadda ka hore short conversation wada sheekaysi gaaban ba halkan will make this clear ka dhigaysa cadaan student iyo teacher arday iyo macalin baa sheekaysanaya maasha allah I have opened the door albaabka ayaan furay buu yidhi ardaygii teacher macalinku wuxuu yidhi good agaag I will write waan qoraya your answer jawaabtaada on the blackboard oo maxaa tiri I have opened the door albaabka ayaan furay student ardayga baa hadla wuxuu yidhi what has ali just said ali muxuu qabtay waayahay okay teacher macalinki baa hadla wuxuu yidhi he has opened the door albaabka ayuu furay student ardayga hadla wuxuu yidhi write your name magacaada ku qor on the blackboard sabuurada teacher macalinki baa wuxuu yidhi I have written my name waa aan qoray magacayga student ardayga baa hadla wuxuu yidhi what has ali done aamina aamina cali muxuu qabtay buu weydiiyey okay aamina waxay tiri he has written wuxuu qoray his name magaciis on the blackboard sabuurada teacher macalinki what have I asked you maxaan ku weydiiyey aniga aamina aamina waxay tiri you have asked me waxay iweydiisay a question su'aal teacher macalinka ayaa hadla wuxuu yidhi ali sheekh handis ali wuxuu gacan qaaday with aamina aamina ayuu gacanta u qaadoo dee waa salaamay waa gacan geliye wa soo sida awgeed what ali and aamina have just done ali iyo aamina maxay qabteen adnoy gabadha adnoy adna hadasho waxay tiri they have shaken handis waxay way isgacan qaadeen oo way isisalaameen teacher now all the class dhammaan fasalka close your books waxaad isku dabooshaan ood xirtaan buwaagtiinnii so what have you all just done dhammaantii hadda maxaa qabateen student ardayga baa hadla wuxuu yidhi we have closed our books buwaagteennii baan daboolno isku xirnay teacher macalinka now had irtaan look at firi this sentences jumladahan on the book buuga put a line hoos ka xariiq under all the verbs ficilada oo dhan fiir marka sawirka iska fiiri buuga I have opened the door. Have opened my lodger. I have written my name. Have written. Hose ka ariqata iska fiiri. He has gone to school. School ku aaday. Has gone aya lodger. She has written. Ane maga aaday qortay. Has written my lodger. We have closed. Waxaynu daboolnay our books buwaagteen oo xirnay. Have closed the lodger. Have asked me. You have asked me a question. Su'aal baa iweydiisay. Have asked me my lodger. They have shaken hands gacmaha is qaadeen oo way salaameen marka ficilada have opened wuu furay oo waa la furay have written waa la qoray has gone waa tagay
has written waa la qoray, have closed waa la xiray, have checked asked waa la weydiiyey, have checked go is gacan qaadeen. Ficiladaas ayaa loo jeedaa waa present perfect continuous tense. Note fiiro gaala, all these verbs ficiladan have two parts, laba qayb bay leeyihiin, ka kooban. The first qaybta koowaad it waxay leedahay have or has. The second qaybta labaadna is waxa weeye non finite. The non finite is kol waxaa loo yaqaanaa non finite haddaad maqasho yay kaa qaldamin waa the past participle ka way. Past participle kasta waa non finite. Darsigeedii present perfect tense part 2 qaybta labaad halkaas ayuu inoo jawaabaad.